كوميشنر محمد فارح او احبنتي كوميشنك دورشوينك قرنك سومالي لان امتالي حسبك عدالة دي دريال كوعد ومانتا ورفيديانك الله اللي ايا وحا وهوستك حريقي ان دورشادا مانتا قدومي اللو دورتي ريال راع اي تاي حاران واسيدا وهذا الكوود اي وحانو شاقي كوميشنر محمد ان مانتا انا او ديار سنين ان كوميشنك دورشوينك قرنك سومالي لان اي دورتان قدومي اي قدومي كوحيقين بلسا اي او ديار سنين ان الحلك اللو ريقان isla markaana markii ay goobta ay tageen ay xaaladu isbedeshay waana kan commissioner maxamed oo amuraha ayaa amura kala faahfaahinaya waanu sanimid ujeedadeedana ma aheyn inaan gudoomiye doorano inaan cid dooranana ma aheyn waxa ay inaan xilka la wareegno anagoo siman nasiib darro waxa dhacday markii meesha la isugu yimid in xubnihi kale commissionka ay soo qorsheeyeen in maanta la isdoorto waayo waxa jiray maalintii khamiistii ayuu qorshahaasi ahaa hase yeeshee waxa noo yimid guddidii dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada iyo arrimaha commissionkaba oo arrintan ku dhex jirtay waxaanu ka ballan qaadnay guddida inaanan isdooran oo aanu sugno ayaanu lixdeeduba hortooda ka ballan qaadnay ballantaana waanu kaga baxnay marka waxay noqotay wixii wax aan wanaagsanayn doorashadii markaa maanta meesha ka dhacday mid aanu markii hore ku talagalay ma ahayn wax degdeg ku yimid bay ahayd doorasho gacan ku rimisana way ahayd reali waan qurux badnayn may wanaagsanayn inaanu qowlkii kaga baxnay iyo ballantii dhacday laakiin dee waxa weeye majority baa la noqday waxa loo codeeyay in sidaa u dhacdo oo cabdirashiid riiraac laga dhigo guddoomiye mustafana uu noqdo guddoomiye ku-xigeen marka saasay u dhacday saaku maan ku war helay taa markaan xafiiskii tagnay xubnihii dee anigu shaqsi baan ka ahay lixda xubnood marka shantii xubnood oo kale ama afar xubnood oo kale baan idhahday ay isku raaceen caynka the majority rules marka choice maanaan lahayn de waxa weeye anuun inaan wada shaqayno waxa weeye meel laga noqdo ayba kama jirto waxa weeye guddi baanu nahay commissioner oo la dhaariyey guddideeda waxa weeye waxay ahayd inaan ballan baanu qaadnay aanu ka qaadnay odayaasha laakiin waajib ma ahayn inaan istooranin amaana waxba qabanin laakiin waxay ahayd dhaqankii somalilan ay ku soo caanabadiiyo caanaba maashay marka intaasoo 17 oday baana soo horfadhiistay culimadii iyo maxaan ku dhahdaa iyo mushtarigii dalka somalilan leh oo mandate ka haysta madaxweynaha labada xisbi qaran oo ay lagu heshiiyey wax la yaalo wixii ay iyagu soo gooyaan inay fusho annagana kuwii baa dameereemay inaanu noqonayno haddaanu maanta doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen inay carqalad ku keeni karto dalka taa awgeed baan u aqbalay qodobka kale ee ku qoran xeer lambar 22001 waxa uu odhanayaa guddida commissionka doorashooyinka waxay ka kooban yihiin 7 xubnood 6 xubnood ma odhanayo 7 xubnood bay ka kooban yihiin iyagaana iska dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waxay guddidaasi inay shaqayso oo ay soo kaxayso oo inagu soo maslaxdo xubintii 7aad ee nagala qayb geli lahayd garsoorka aan u qabanayno xisbiyada iyo umadda reer Soomaaliya tiina may dhaceen marka waxa weeye dee waanu eegi doonaa baralkii nala gaadho waxa weeye dee markaanu isku idea ahayn eeanu go-aan wada qaadanay ee laga baxay eeanu go-aan labaad wada qaadanay ee laga baxay kani waa kii saddexaad marka waxa weeye imakana dee wada shaqayntii iyo hawsha way soconaysaa hawn u haynay qaranka laakiin waxa weeye eeddu iyo waxay ka yimaadeen baa meesha taallaa waxay ka yimaadeen waxa weeye dadkii aanu go-aanka wada qaadanay ee intaasoo qof ka socda somalilan maxaan ku dhahay culimadeedii iyo waayeelkeedii baa inagu aanu ballan u qaadnay aanu ka baxnay taasaa iga daahir nuux nasabka star tv hargeysa.